بسم الله الرحمن الرحيم وحنا ما أنت عاشر كينه رالكو لوجسي جوجي أيوم بينو كسي ودينا أنت هرادو وين سوق على ناي إسلام مركا أنت لفتة دو وين سوق على ناي شاب تركينو كارلا نوا إلكترونات إندك شكوينو كتير قريب تيسي ترانسفورمرز أنت هرادو وين سوق على ناي حتى أنت هرادو وين سوق على ناي ترانسفورمرز وين قصوا على القيبة وكل بحياة وواعن وحكلين قصوا هذا الله يوحي هاي شقذو قبطه إيوه أنت قيبة ديه بل سوى حلقة وحن إيجنا برتاسي نوجوك تمان تهار عشر كينو هلا حلقة سينو كب لعبين مان and transformers وحن هرو وساق إن لبقي بودا set up transformers يوم حي step down transformers set up transformers هو لبلا وحي كو كل دوين قيبة هاي ربي كل دوين كو set up transformers ومحوية هاي and step down transformers نوام لبلا وحي كو كل دوين and number of tannis ka secondary ga ayaa ka badan number of tannis ka primary ga doob ka bare secondary ga ayaa ka badan doob ka primary ga waay qodobka labaad kala duwan waxa weeyaan voltage ka secondary ga ayaa ka weyn ama ka badan maxay voltage ka primary ga isla marka halka markii joogno way iskala bedelaysaa current ga primary ga ayaa waxa uu ka badan yahay current ga secondary ga sababta isla uu kala badnaan hore naga soo hadlay السبب ترانسفورمرز هذا إسمك هذا اللي هو حوية هو عكس يسوع كانوا أم حي number of secondary أما number of tannis كبرامري أيا كوين number of secondary دوب كبرامري أيا كوين دوب كسecondary ترى ذا وكوين يعني أنت دوب كوين برامري وحه وكوين يعني secondary قلب خلابات كل دين full tannis كبرامري أيا وحه وكوين يعني full tannis كsecondary هل كامر كامر سو current use كله بدله أيوة أم حي current ga secondary ga ayaa wuxuu ka weyn yahay current ga primary ga hore baan taa soo sharaxnay waxa kale oo soo eegna input power ku inuu kula mid yahay output power isna hore baan uga soo hadalnay inta maxaa power ka lagu helaa marka power ka waxa lagu helaa maxay and power ka waa voltage ka lagu dhiftay current ga kana waa maxay waa voltage secondary ga oo lagu dhiftay voltage secondary kana waa output power kana waa maxay waa input power inta baa horeen ka soo efficiency gineegana bal efficiency waa maxay efficiency wax kala ma wax isna waxa lagu helayo output power kii oo loo qaybey input power ka oo lagu dhufto 100% ha ku dhe efficiency uu ka dir wuxuu kuula mid yahay output power kii oo loo qaybey input power kii oo lagu dhufto 100% waaye input power ka maxaa lagu helayaa output power kii lefteeda maxaa lagu helayaa hadaanu yar eegno input power ka maxaynu ku helanaa isagana input power ka waxaanu ku helanaa and power out ka oo inu u qaybinay efficiency ga oo inu isna ku dhufanay maxay 100 intaas aanu isagu ku helanaa way input power output ka dhin isweydiinana labadana isku dhufanay waa inuu qaybinay 100 isagana ku helanaa way hadaba casharkeenu maanta inuu qaadano waxa ugu muhiimsan waa inuu qaa inteer baa ugu muhiimsan koow markaan doonayno inuu ka shaqeyno transformers calculation kiisa markaan doonayno inuu ka shaqeyno waxaan u baahanahay maxay inaanu qaacida isticmaalo qaacidaan dhamaan wax oo dhan naga soo dheegi doona ama aan ka soo daraf kareyn doono way qaacida koowaad maxaa lagu leeyahay marka number of primary ga oo loo qaybey number of secondary ga voltage ka primary ga oo loo qaybey voltage secondary equal wuxuu ku la mid yahay secondary ga current oo secondary ga loo qaybey current oo primary ga qaacidada yar been hadba intan haysano adeegsan doona kolba labadin doonana lin weydiyo man isticmaali doona meel kale kama doonano guud ahaan maanta intaas mucashirin ku shaqeynaya hadii primary ga la weydiiyo intaas ma adeegsanayo maxaan ay sawm is weydiinaya hadii current ga secondary la weydiiyo maxaan ay sawm is weydiinaya hadii voltage ga la weydiiyo labada isla ay sawm is weydiinaya waaye inta markayno xarigsuna hawl buu waxaan adeegsanay qaaciidan 4 2 3 4 5 6 taa baan qasayno ka dhalaalin doonaa in kala soo bixi doona mar walba waxa la nahaysan uma isla qaadan doona uun bayna adeegsan doona intan isla qaadanayno efficiency gana waxa lagu helaa qaacidada input power kana qaacidada magu saar doona tan qaacidada isma magu saar doona bal example kana koobaad hadaba aanu eegno inagoo ku shaqeyn doona qaacidooyinkan hore kugu soo sheegay voltage maxaynu ka dhalaalin doona baa ku qaacidooyinkaas inu ka dhalaalin doona inu soo kaxin doona bal hadii marka hore aad maxaynu haysanaa hadeen isweydiino given keenna maxaynu haysanaa and waxaan haysanaa number of tannis ki primary waan haystaa
number of times premierium waxaan haystaa 1200 baan haystaa waxa kaloon haystaa and number of times secondaryna waan haystaa isla waxaan haystaa maxay 60 baan haystaa waxa kaloon haystaa voltage premierium waan haystaa voltage premierium waxa haystaa 240 volt ayaan haystaa waxa kala waxa guarantee premierigana waan haystaa oo isna waxaan haystaa 0.1 ampere baan haystaa waxa la weydiiyey voltage secondaryga marka maxaan isla haystaa waxaan isla haystaa labada aan isla haystaa ma ka dhalaalin doono waxaan leeyahay voltage ka daba premierigu muxuu la mid noqonaya waxaan leeyahay voltage ka premieriga oo loo qaybiyay number of times ka secondary and premieriga halkana waa voltage secondaryga equals number of times ki secondary ga waxa la voltage talantaana ma isku dhufanay labadana waa isku dhufanaya marka muxuu ila minay voltage primary muxuu noqonaya voltage ka secondary ga maxaa lagu helaya voltage secondary ga waxa lagu helaya voltage ka primary ga oo lagu dhuftay number of times ka secondary ga oo loo qaybiyay number of times ka primary ga falaadeeg wax kala ma sameen waxaan ka soo dhalaaliyo qaacidadan qaacidadan maan talantaan isku dhuftay labadana waa isku dhuftaan waaye marka voltage secondary gu muxuu ila mid yahay waxa uu ila mid yahay voltage primary oo ku dhuftay number of secondary oo loo qaybiyay number of primary okay ku beddela hadaba waxaan leeyahay voltage secondary gu muxuu ila mid yahay hadaba lawaan haysa qaacidadii diwaan ku bedelanayo la wax kala ma sameynayo waaye maxaan haysaa voltage secondary ga voltage kimi san haysta voltage secondary primary waxa haysaa 240 volt oo lagu dhuftay maxaa lagu dhufanaya number of times secondary ga oo imi san haysta isagana 60 baan haystaa oo loo qaybiyay maxaan u qaybinayaa number of times primary oo imi san haysta la 1200 baan haysta isaguna 1200 baan haysta 1200 maxaa sameeyay marka hadba waa isku jarjaray simple waxaan leeyahay 0 ga waxa u jirta 0 ga 0 gana waxa u jirta ka waaye xagga 6 qaybi waa 2 xagga 6 qaybi waa 1 labada isku dhufa marka waxay noqotay marka 42 loo qaybiyay 2 waa imisa voltage secondary gu muxuu ku la mid yahay marka voltage secondary gu waxa uu inoo la mid yahay 42 u qaybi waa 12 volt waaye B-daydan ka shaqeynaya B-da waxaa lagu yiri transformer-kan ma step down baa mise waa step up haddii lagu sii raaciyo explain sharaxna sababtu maxay tahay explain sharax baa lagu yiri sababtu maxay noqonaysaa waana jawaabtaan si sharaxna waxaan leeyahay keeba badan waxa badan dee waxaan eegayaa maxay number of times ku baan eegayaa labadan keeba badan ila waa aniga yiri haddii uu secondary ka bato waa step down haddii uu number of times ka bato waa maxay waa step up mara keeba badan waxa badan primary ga badan haduu primary gu batana waa maxay waa step down transformer is bale waaye waxaan leeyahay a transformer is a step down waa step down bale because maxaa yeelay sharax baa leeyahay jawaabteedii because maxaa yeelay the number of times secondary ga ayaa is less than waxay ka yariyeen waxay ka yariyeen the number of times in the primary waxaa sababtu waxaan ku waa step down transformer sababtu waa maxay waa transformer is step down because maxaa yeelay the number of times in secondary ga ayaa is less than waxay ka yeelin the number of times in the primary waayo xagga waxa laga eegaa number of times keeba badan haddii uu bato ka secondary waxa leeyahay waa step up haddii uu bato ka primary una waxa leeyahay waa step down waa step down baad leeyahay
qaacidaasunba waxaa soo dhanaa ka soo daraaf karayn doonta. Waxaa lagu yidhi example two-geena, example-keena labaad waxaa la yidhi voltage-kan baad haysataa, transformers-ka lagu xidho 240 baad haysataa, waana 100 times, waana primary of call-ki. Waana primary of coil. It is used, waxaanan u isticmaalaynaa baa loo yidhi, waxaan to supply energy. Energy-ga loo adeegsadayna voltage, energy-gaas aan isticmaalaynaa waa 240 volt oo loo qiyaa 40, kana waa voltage-kii, kana waxa weeyaan waa primary-giisi. Waxaa la yidhi how many times in the secondary coil, imisa number-ka secondary-gu imisu noqonayaa. Su'aasha labaad waxaa lagu yidhi what is the efficiency transformer, waa maxay efficiency-ga transformer-ka, if hadii the current uu yahay current-gu 1.25 ampere, it is voltage-kiisu inuu yahay 240 volt, waa maxay yadna current-ga la weydiiyo. Waxaa leenahay solution, labada su'aalada halkan la siinayo bartan ka shaqeynaya solution bay leenahay. Gifankeena haddaynu sheegno maxaynu haysanaa, gifankeena waxaan haysanaa marka hore voltage primary-ga haysanaa. Voltage primary-ga maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa waa 240 volt. Way 240 volt baan haysanaa. Maxaa kalena haysanaa? Number of times-kiisa primary-gana waan haysanaa. Oo imisa haysanaa? Isna waxaan haysanaa 1000 baan haysanaa. Way waxaan haysanaa voltage secondary-gana haysanaa isagana. Voltage secondary waxaan haysanaa waa 12 volt. Power out-kiina waan haysanaa. Power out. Oo isna waxaan haysanaa 24 watt baan haysanaa. Haddaba maxaa la weydiiyey? How many times in the secondary coil? Enta secondary-ga la weydiiyey? Enta secondary-gana waxaan qaacidan baynu ka dhalaalin doonaa. Waxaanu leenahay number of primary-ga oo loo qaybiyey number of times-ka secondary-ga. Waxa uu inoola mid yahay voltage-ka primary-ga oo loo qaybiyey voltage-ka secondary-ga. Kadibna talantaali baan isugu dhufanaynaa. Talantaali markaan isugu dhufano maxaa inoo soo baxaya? Waxay inoo soo baxaya sidan, labada waa maxay? Waa number of primary-gi iyo voltage-gi secondary-ga equals number of times-gi secondary-ga iyo voltage-gi primary-ga. Marka maxaa la weydiiyey? Number of times secondary-ga la weydiiyey. Xagan baan u qaybin doonaa number of times voltage-kan, xagana waxaan u qaybin doonaa voltage-ka primary-ga, labadaas ku jir. Marka halkaa qaacidada iga soo baxday maxay noqotay? Waxaanu qaacidada lagu helaa number of times secondary-ga waxaa lagu helayaa voltage-ka primary-ga, voltage secondary-ga oo lagu dhuftay number of times-ka secondary-ga oo loo qaybiyey voltage-ka primary-ga. Intii waynu haysanaa bal haddaba in ku beddelana ardayo, waxaan tilmaamaa marka number of times-ka secondary-gu waxa uu la mid yahay voltage-ki imisaan haystaa? Waxaan haystaa waa 1000. Number of times-ka 1000 baan haystaa oo lagu dhuftay voltage-ki secondary-ga imisaan haystaa? 12 volt. Oo loo qaybiyey voltage primary-ga maxaan haysaa? 240 baan haysaa. Isku jarjar, waxa ugu fudud ee arday la bartaa waa habka isku jarjarista. Calculation haddaad doonaysaa, haddii kale waqti badan bay kugu qaadanaysaa inaad intaas ku dhufto, intaas ku dhufto. Marka hore waxaan sameynayaa maxay? Voltage-kan iyo waxaan isku jaraya voltage-kan, zero-gan iyo waxaan isku jaraya zero-gan. Waaye 12-kan ayaan u qaybinayaa 12 waa 1, 12 u qaybinayaa 12 waa 1, xagana 12 qayb waa 2. Kadibna maxaa meesha igu soo haray? Number of times-ku waxa uu la mid yahay number of times secondary-gu waxa uu la mid noqonayaa 100 loo qaybiyey 2 waa 50 times. Waa 50 times weyn. Way halkaasay ku soo saaray. Waxaynu gudbinaa B-da, oo B-da aad u dheer sheekadeedu. What is the efficiency-ga in the transformer if hadii current-kiisu yahay inta? Way current-kiina waxaan haysaa 0.125, voltage-kiina waxaan haysaa 240. Efficiency-gii baa la weydiiyey. Efficiency-ga si aan u soo saaro waa inaan soo saaraa power. Efficiency-ga maxaa lagu helayaa baynu hore u soo nir. Wal haddee B-da, B-da waxaan yidhi efficiency-ga maxaa lagu helayaa ardayo? Efficiency-ga maxaa lagu helayaa? Efficiency, efficiency-ga waxaa lagu helayaa baynu yidhi maxay? Power in-k, power out-ka, power out-ka oo loo qaybiyey power in-ka oo lagu dhuftay 100%.
waxaan haystaa halkan dad u fiirsa waa power output key baan haystaa laakiin se power in ki ma haysto power in kan soo saari hadda waxaan leeyahay marka power out maxaa lagu heli power in ka maxaa lagu heli power input ka maxaa lagu helaya input taasi is weydiinayna power input ka waxaa lagu helaa current ka primary ga oo lagu dhuftay voltage ka primary ga waa power ka siisa waxaa lagu helaa waa current ka oo lagu dhuftay voltage ka kadibna labadii waan haystaa karantigii waan haystaa mise aan haystaa 0.125 waan haystaa voltagekiina waan haystaa waaye labadaasaan isku dhufanana waxaan leeyahay powerinku waxa uu la mid yahay powerinku intaasaan loo soo qaabsada waxa uu la mid yahay 0.125 ampere oo lagu dhufday maxaa lagu dhufanayaa voltages waa imisa waa 4240 volt intaasaan isku dhufanana labada markaan isku dhufana waa imisa waa 30 watt waaye waxaa kaloo lagu helaa power inka waxaa kaloo lagu helaa efficiency-ga kun waxaa kaloo efficiency-ga ku helinaa afwan efficiency-ga waxaa kaloo ku helinaa waa inari waa voltage secondary oo aynu ku dhufanay current-ga secondary oo aynu ku dhufanay current-ga primary-ga oo aynu ku dhufanay voltage-ka primary-ga marka intaas waa input iyo output ma labaas u kala taageen haddaan qaacidda tan isticmaalo oo 100% aan idhaahdo iyo haddii aan tan isticmaalo labaduba waa same waa isku mid wax isbedelaya ma jiro waaye teedhi bay soo baxday imika ayaan haddaba su-aasheedii u tegayaa oo aan soo saaraya maxay efficiency-ga ayaan soo saaraya imikaan soo saaraya waaye waayo waan helay power input-ki iyo intaydiiba waxaan leeyahay haddaba efficiency-gii waxa uu la mid yahay imika imikaan soo saaraya efficiency-ga haddaba waxa uu la mid yahay ilaa waan iga soo daraf kareenee maxaa uu la mid yahay imisaan haysaa power out-ki waxaan haystaa hore laysa imisa waa 4.20 baa liisi 4.20 waat bal haddii la soco waaye maxaa kaloon haystaa power inkina maxaan soo saaray teedhi baan soo saaray teedhi waat times baan leeyahay 100% halkan markay marasa maxaan sameynaynaa waxaan sameynaynaa waa isku jarjarana ama intaa isku dhufdo ayay noqonaysaa 2400 oo loo qeybiyo 30 way ku sii dheeraanaysaa simbili waan yaryareen waxaan leeyahay 0-ga iyo maxay 0-ga isku jar way isla baxeen halkaas waa 4.20 u qeybi 3 waa 8 8-na waxaa ku dhufataa 10 waa 80% efficiency-ga wuxuu soo baxay waa 80% buu soo baxay waaye taasina halkaas inaan kaga gudbinaa waxaan u gudbanaa examplekeena inoogu dambeeyey examplekeena saddexaad calculate waxa raadisaa baa la wada number of tines in the secondary coil for this transformer number of tines soo saar baa la wada balaadaba intaan aan u gudbin maxaan haystaa voltage-kiisi waxaan haystaa primary-ga 240 number of tines-kiina halkan inaan waxaan haystaa 100 baan haystaa inta waa la weydiiyey calaama su'aal waaye voltage-kiisina imisaan haystaa 120 baan haystaa waaye 120 maadaamaan haystaa waxaan leeyahay solution markaan solution idhaahdo balila socaada solution markaan idhaahdo maxaan haystaa maxaan isweydiinay giifenkaygaan qoranaya giifenkayga haddaan qorto voltage primary-ga waxaan haystaa waa 240 volt waaye waxa kalena haystaa number of tines-ka primary-gana waan haystaa oo waxaan haystaa 100 baan haystaa iyadna maxaan kalena haystaa voltage-kii secondary-gaan haystaayo isna waxaan haystaa 120 baan haystaa foot waxaa la weydiiyey number of tines-ka secondary-ga la weydiiyey calaamada su'aal number of tines secondary-ga maxaan sameynayaa qaacidadan kula maanta oo dhan baan kasoo daraf kareynaya oon kasoo dhalaalinaya uun baan adeegsanayaa wax kale ma adeegsanaya bal hadda bal ku xisaabta amoodina wax kale ka shaqaynayo qaacidaas maxay ahayd qaacidadu waa tan ee aan ku shaqayn doona waaye number of tines primary-ga iyo number of tines secondary-ga equals waxay kula mid yihiin voltage-ka primary-ga oo loo qeybiyey maxay voltage-ka secondary-ga kadib intan baa la weydiiyey talantaal isku dhufa labadana isku dhufa inta haddaba maxyaalaha kaaga soo baxaysa oo kaaga muuqda inta waxay kuu soo baxaysaa maxay labadana la isku dhuftay oo loo qeybiyey voltage marka inta waxaa lagu helayaa number of tines secondary-ga waxaa lagu helayaa number of tines-ka primary-ga oo lagu dhuftay voltage-ka secondary-ga oo loo qeybiyey voltage-ka primary-ga intaasina inta ku helayna talantaal markaan isku dhufa labadana isku dhacayaan oo maxay waa n iyo voltage-ka
labadana way isku dhaceen talantaale isku dhaceen ku bedelaha doon mid walba wada haystaa ee ilaa waa adigana arkay meel indho meel dhaliyay ku bedelo mid walba maxaan leeyahay number of times secondary maxay kulimidii waxay kulimidii voltage misaan haystaa waxaan 204 voltage kan 204 kan maxaan haystaa waxaan leeyahay waa 100 lagu dhuftay times hal ku dhufanaya voltage secondary ku dhufaa 204 foot ah haye loo qaybiyay de halo qaybin voltage ka primary voltage primary gu waa misa 204 volt fee fee switcher mark hor 0 gaayo 0 gaane switcher waaye xagan 12 u qaybi waa hal xagan 12 u qaybi waa 2 halka ku dhufo number of times wuxuu kula mid noqonaya number of times waxa uu kula mid noqonaya hal ku dhufo 100 waa 100 kiin li waxa ma bedelay waa sal madoorsha is ku dhufashada loo qaybiyay dhe 2 2 marka loo qaybiyo 100 mise waa 50 number of times kuno mise waa 50 times waa 50 times waa 50 times way waxaan sameynaa hadba simriban ku sameynaa dib aan ugu soo wada noqonaa cashirkeenii dhammaantiiba samari baynu soo samaynaynaa halkan maanta ka bilownay maxaa ugu muhiimsan maxaan doonanay inuu fahanno samari bal ku soo samayno cashirkeena maanta aynu ka hadlaynay intaas oo dhan soo qaadanay dhammaantii wuxuu ku soo ururayaa waa intan walaaday ku soo fiirsa ardayo intan hadaad fahantid oo si fiican u dhuuxdid waa si fiican baad u fahantid macnaheedu waa cashir koodan haddii aadan intan fahmina habeen xadii tagay tahay maad fahmin waa ku waadkaana sa faankeed waaye bal hadaan maxaan iri transformerska waxaan u kala saaray laba qaybood baan u kala saaray labada qaybood oo kala saaray waa maxabeen ayaa loo qaybiyay laba set up iyo set down baan u kala saaray set up wuxuu increase kareeyaa voltage ka increase wuxuu ku sameeyay voltage ka ayuu increase kareeyaa and voltage ka ayuu increase kareeyaa kana muxuu decrease kareeyaa voltage ku muu decrease ka dhigaa isaguna voltage ka muu decrease ka dhigaa labadaas ma kala duwan waye dhammaanta qaacidada ugu muhiimsan waxaan oo dhan laga soo dhalaalinaya laga soo dareef karinaya waa inta yar waxaad leedahay number of times ka second and primary-ga number of times ka primary-ga oo loo qaybiyay number of times ka secondary-ga voltage ka primary-ga oo loo qaybiyay voltage ka secondary-ga waxa ku la mid ah halka current-gu ma isbedelaya oo si isku bedelay horeen uga soo sheegay uga soo hadalay voltage ka secondary oo loo qaybiyay current ka primary oo loo qaybiyay current ka secondary oo loo qaybiyay current ka voltage labadaas sidee soo bedelayaan iyo qaybo noqonay hore u soo aranay transformers oo shaqadu qabto hore uga soo hadalnay components hore uga soo hadalnay intaas oo dhanba hore uga soo hadalo cashirkeena hore ahay cashirkeen maanta laagisa wuxuu ku taxalqaa waa calculation kan iyo qaacidada sun maanta intaas oo ka hadlana efficiency baan maxaa lagu helaya waa power out ka loo qeyn powering power out wuxuu yahay hore uga soo hadalnay power in kun wuxuu yahay hore uga soo hadalnay time is maxay 100% hadii lagu deeyo powering ka maxaa lagu helaya waa power out ka loo qeyn efficiency ga oo lagu dhuftay 100% power out ka leeni wadiyada lefteedana power out ka hadii la guddo dhacdo yadna maxaa sameynaysa waa labadoodan la isku dhuftay waa efficiency ga leftiisa oo lagu dhuftay maxay and power in ka oo loo qaybiyay 100 isnaantaas ugu noqonaya power in ka oo loo qaybiyay 100 labadii percent baa isla baa 100% iyo 100% baa iska wasanaya waayahay halkaas in ku joojinaa maanta